isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo dariiqyada loo maraa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta soo kormeeray goobaha ay ka socoto wajiga labaad ee isdiiwaangelinta codbixiyayaasha ee ku yaala degmooyinka kala duwan ee ka kooban tahay caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha uu heliyay gudoomiyaha xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdi Dheere ayaa soo indhoondheeyay hanaanka isdiiwaangelinta uga socoto goobaha ku yaala gudaha caasimadda Hargeysa, waxaana kormeerkani ku soo mareen goobo ku yaala degmooyinka Axmed Dhaga, Axmed Mooge, Macalin Haaruun iyo Ibrahim Koodbuur, isagoo halkaasi ku soo arkay dadweyne safaf ugu jira sida ay u qaadan lahaayeen kaarka codbixinta. Isla markaana warbixinta ka dhageystay saraakiisha komishanka doorashooyinka u qaabilsan goobahaasi oo si habsami leh u gudanaya shaqadooda. Booqashada madaxweynaha ayaa timid iyadoo codsi ka yimid shacabka dartii komishanka doorashooyinka ay kordhiyeen muddada ay u qoondeen isdiiwaangelintu ku dhammaato oo ahayd 4 maalmood. Cabdiraxmaan Istaag, Star TV, magaalada Hargeysa.